barasaabka gobolka badan Cali Xuseen Soomaaliyo maanta qaar kamida warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Ceyrigaabo ayaa ugu horeyn ba ka digay urur sheegay inuu nabadgelyo xumo ka wado deegaanada degmada baran shirkan jaraa'id waxa ay ujeedadiisu tahay inaan ku xoojino abniga gobolka baran oo aan dareemayno inay jiraan dad aan qiimaha abniga garanayn ama qiimaha nabadda oo khalkhal gelinaya ujeedada ugu weyn ee hadda noqaysa waxa weeye in ay jiraan rag aan sawirkooda weli si fiican loo garanayn waayo marna waxay u tageen Puntland oo Cabdiweli iyo Siciid Dheere bay la fadhiisteen oo de xagga Puntland bay mar xisaabsanaayeen marna SSB bay sheeganayaan oo waxa weeye nabadgelyada ku khalkhalinayaan hadda maantadan aan joogno shir jaraa'id bay baran ku qabteen waa nabadoono ma jecelin inay beladoono noqdaan waxaan jecelahay inay nabadoonadoodii noqdaan iyaga oo khalkhal gelinaya abniga gobolka waxaan leenahay arrinka ka waan tooba nabaddu way macaan tahay waa nabadda aan ku hurudno dad nabad ku caanabaynu nahay dawladda Soomaaliland wax dhiba ma wado dadku waa dadkeedii shacabku waa shacabkeedii waxaan ugu baaqayaa nabad sidii dhaqankeennu ahaa aad cuqaashi iyo guurtidii baa tihiin nabadda ka shaqaysaan inaan la idin khalkhal gelin barasaabka baran isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu qurba jooga dhaqaalaha siinaya ururkaasi nabadgelyo xumada wada ugu baaqay inay dhaqaalahooda kaga qayb qaataan horumarka ka socda degmada baran qolada SSB sheeganeysa ee hadda lacagaha soo diraysa waxaan leenahay waa xilligii horumarka waa xilligii amniga dadkiina idinkaa u qurba jooga idinkaa qurbaha u tegay lacagtiina waxa gelisaan horumarka waxa gelisaan jaamacaddii dalka Kuwait inoo dhistaysa u horumarin lahaydeen waxa gelisaan cusbitaalada waxa gelisaan MCH-yada waxa gelisaan kasoo kabashada abaaraha dhul badan oo horumar inooga baahan baa jira laakiin dhaqaalaheena yeynaanu isticmaalin inaynu dadkeenna ku khalkhal gelino waxaynaan garanaynaa yeynaan gelin gabagabadiina Cali Xuseen Soomaali barasaabka baran waxa uu bulshada gobolkaasi ugu baaqay inay meel uga soo wada jeestaan cid kasto nabadgelyo xumo ka wada deegaanadaasi Cabdiraxmaan Axmed Ilser Star TV magaalada Ceyrigaabo.